kumishinka doorashooyinka Soomaaliland ayaa waxay dhaariyeen howlwadeenada kaararka codbixinta ka qaybin doona gobolka Sanaag sidoo warkan inoogu soo diray wariyaheena Cabdullaahi Xuseen Darweesh kumishinka doorashooyinka Soomaaliland iyo garsoorayaal maxkamadaha ka socday ayaa waxay jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceyragaw ku dhaariyeen howlwadeenada goobaha loo asteeyay ka qaybin doona kaararka codbixinta ee toddobaadka soo socda ka bilaabi doonta guud ahaanba gobolka Sanaag kuwaasoo tababar muddo soo socdayna uu halkaasi ugu soo gabagaboobay waxaa igu wallaahi wallaahi igu billaahi igu billaahi igu tallaahi tallaahi in shaqada komishanka doorashooyinka qaran ee la yimaaday u qaban doono si daacadnimo daacadnimo cadaaladnimo inay ku jirto uguna shaqayn doono ummadda ammaanada lay diibeena waxaana dhaarintaasi kadib munaasabadan dhaarinta hadallo dardaaran u badan howlwadeenadaasi uga soo jeediyey komishinar cabdiraxmaan sagal iyo weliba afhayeenka komishanka qaranka somaliland saciid cali muuse waxaana hadalladooda ka mid ahaa aynu ilaashanno adduunyadeena iyo akhiradeennaba shantaa cisho yaanay nolosheenna mustaqbalkeena sii jinin qof waliba ku dadaal qof kaar kalen inaanad u diidin mid aan lahayn aanad siinin ama aanaanu idiin dhibin soo maaha beri subax kaarbaa ladiin tirinaya soo maaha imika imaa kaar haysataan annagaas kale waa idiin dhibaynaa waa idinku aaminaynaa waxaan idinku aaminay maxay inoo dhexeeya bismi illah baa inoo dhexeysa magaca ilah baa inoo dhexeeya oon idinku aaminay soo maaha haddii kale idin maana aaminayn markaanu idiin tirino tiraa ku qaadanaysaan markaad soo celinaysaanna tiraa ku soo celinaysaan waxaanu idinku aaminay dadkii lahaa hadday idin yimaadaan siiya haddaana idiin iman noo soo celiya haweeye kaarkaa la idiin dhiibi doono berrito aad tirsan doontaan war kaarkaa qofkii lahaa siiya oo keliya weeyaan qof aan lahaynna ha siinina ujeeddadeennu oo dhan komishanku uu doonayaa waa intaa laakiin mid baanu haddana rabnaa mid aanu rabnaa waxa weeye in dadka ugu badani ay kaarkaa qaataan dad badan oo aan aqoon lahayn baa idiin imanaya dad badan oo wax kale ka dhadhacsan yihiin baa idiin imanaya waxaan u baahannahay inuu dadka qudhooda si tartiiba ula hadalo waalidkaa Cabdullaahi Xuseen Darweesh Somali Cable TV Ceyragaw.